kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasiir guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha soomaaliya iyo kenya oo ka wada hadlay arrimaha xiriirka labada dal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobadii ay ka wada hadleen iyo waxyaabihii ay kulankaasi iskala soo qaadeen sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dadka ku nool magaalada dhuusmareeb ee caasimada galmudug ayaa iyagana aragtidooda ka dhiibtay kulankaasi waxaan idin soo gudbin doonaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada dhuusmareeb oo iyagana aan mikrofoonka la dhex qaadnay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay ka codsadeen taliska ciidamada midooda afrika ee amisom sidii loo furi lahaa wadada xiriirisa muqdisho iyo beedhabo iyo weli wadooyinka kale ee gobolka ee iyagoo xiran barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadallo ee halka ay ka jeediyeen qodobada iyo qodobo kale ee aad barnaamijkeena diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba hadiiu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaaka idin daawadayaal weli waxaad daawanaysaan qeybihii hore ee barnaamijkeena diiradda shabeelle aan ku bilaabay barnaamijka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo weliba madaxweynaha dalkaasi kenya uhuru kenyatta ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada new york ee dalkaasi maraykanka kulankan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalkaasi masar waxayna labada dal ay ka wada hadleen sidii xiriirka labada dal loo wanaajin lahaa wadahadallo saddex geesood ah oo ay magaalada new york ay ku yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dalka kenya mudane uhuru kenyatta iyo madaxweynaha masar mudane cabdifataax al siisi ayaa kusoo idlaaday isfaham kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha midooda afrika ahna madaxweynaha dalkaasi masar mudane cabdifataax asiisi ayaa laysku raacay in xiriirka ka dhexeeya soomaaliya kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii februaayo ee sanadkan lana qaada tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacaba madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaaf ah oo ka kooban labada dhinac kuwaas oo ka shaqeynaya ka mira dhalinta afgaradka haatan laga gaaray geesa kale waxaa xusid mudan in dowladda soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go-aankiisa loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka taas oo la isku waafaqay madaxweynayaasha ayaa geesa kale isla gaartay in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka dadaaladan la isku geynayo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ee gobolka ka jira dowladda federaalka soomaaliya waxay uga mahadcelisay madaxweynaha jamhuuriyadda carbeed ee masar mudane cabdifataax al siisi doorka hogaamineed ee uu ka qaatay wadahadallada u bilowday oo si fiican isku dhowaansho labada dal ah haddaba daawadayaal qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada dhuusmareeb ee caasimada galmudug ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan kulankii dhex maray madaxweynaha soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalkaasi kenya ee is-afgaradka dhanka labada dal ah waxayna sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan in soomaaliya iyo kenya ay hadda ay wada hadlaan islamarkaana arrimaha murkii hore mugdiga ku jiray dib looga heshiiyo haddaba wariyaheenna xasan weli abuukar oo ku sugan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka iyo aqoonyahanka ku nool magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug diblomaasiyadii in lasoo celiyo
oraadii dhex martay oo Kenya waday Soomaalina ka amusan in dib loo soo celiyo oo oraadii la saaro oo xiriirkii iyo wada shaqeyntii iyo dalisnimadii ay sidoo ku soo noqotaan waa hambal. Labada qodob ugu waaweyn oo qaadanaya waa labadaas oo anigu Suldaan baanay nin siyaasadeed maahay laakiin shacabka Soomaaliya oo anigu Suldaan ka wahay baa fikirkaas qaba horumarka. Anigoo ah gudoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Dhuusamareeb kuna hadlaya magaca arrimaha bulshada waxaan u arkaa inuu kulankaasu si wanaagsan u dhacay in xiriirka Kenya iyo Soomaaliya la soo celiyo maadaama aan la kala go'i karin dhinaca baddana ay maxkamadda taagnaato oo arrintaas aan maxkamad laga qaadin xiriirka u dhexeeya heshiiska iyo iyagana uu si wanaagsan u dhaco aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Soomaaliya, Kenya iyo Egypti la eego siyaasada kala duwan bay madaqada kala yihiin. Aragtidaydana ma qabo iyadoo la ogaado mooyaan waxa ay ku wada hadleen nuqulka la akhriyo exactly hoos loo sii gala mooyaane in maanta saadaalin laga bixin karo. Sababta waxa weeyaan uhuru Kenyatta waddankiisa laftiisa ayaa waxaa ka haysta goldoolo tiro badan oo badda ayuu doonayaa. Madaxweyneheenna isaga laftiisa waxba ku socdo oo jira. Marka in ay heshiis hoosoosan galaan Afrika waa lagu yaqaanaa. Asiis waa sidoo kale waddankiisa isagana gantaalla kaga socda, weliba eedeyna tiro badan baa ku socda. Marka ilaa la arko waxaas ay ku wada hadleen oo runta ah saadaal laga bixin karo aad oo weyn. Horta xiriirka diblomaasiyad iyo ka darisnimaba in la soo celiyo annaga aad baan ugu qanacsanay. Afrikana waxaa ragaadiyey dagaalo sokeeyo oo aan macno samaynayn. Bulshada Afrika inay xiriir weyn ay yeelato dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid daneed intaba waa soo dhoweynayna. Laakiin waxaan innaba aanan anagu ka gorgortamay aanan ka gorgortamaynin ciidda Soomaaliya. Hadday bad noqoto iyo hadday biri noqoto iyo hadday cir noqoto midna kama gorgortamayno. Waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha maanta Soomaaliya hoggaanka u ah, marnaba ma dhacayso inay ka sokor dhacaan iimka rasmiga oo annagu aanu leenahay oo ah maxkamaddaas in lagu kala baxo. Ma la filayo gorgorro ka sokeysa inay galahaya dadkeedna maaha. Kalsooni weyn baana ku qabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wada hadalku ma xuma, wax xun maahan haddii wax la isku qabto in laga wada hadlo waa wax fiican. Wada hadal waa soo dhoweynaynaa wixii laakiin milkiyadda Soomaaliya ah oo badda Soomaaliya ay leedahay Soomaaliya iska leh. Go'aamadii xalay soo baxay labada madaxweyne ay ku wada hadleen aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa arrin aad farxad badan bay ahayd, arrin kalsooni badan bay ahayd. Waa sidaasoo looga sii dhawaadaa go'aankaas maxkamaddana in la sugo, arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya iyo walaaltinimadana in la soo celiyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. waagaaga indhaha wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaaye. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka codsadeen taliska ciidamada midooda Afrika ee AMISOM in la isku furo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Beedhabo oo inta badan u xiran dhanka amniga iyo arrimo kale. Wadooyinkaas ayaa muddo dheer u xirnaa arrimo la xiriira burbur iyo weliba arrimo ammaan darro. Hadda waxaan la daawataan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeyn ku baaqay in wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliya ay qorshe ka leedahay sidii dib looga furi lahaa wadooyinka isku xiriiraya Muqdisho iyo Beedhabo iyo tan isku xiriirisa labada gobol, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Waxay ka mid yihiin dalalka walaalaha nahay ee runtii dalkan u imaaday inay naftooda u bixiyaan dalka walaalahooda ah. Runtii bini'aadamka nafta kuu bixiya wax lagu qiyaasi kara malaha, aadanaha waxaa ugu qiimo badan midka kuu bixiya naftiisa. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
waxaan runtii aan ugu mahadcelinayaa taliyaha cus oo hore oo runtii adame oo odayaashii dhaqanka ee haweenka ee dhammaan ee mudanayaasha ka hadlay meeshaan ay ku sheegeen inuu shaqo fiican uu la qabtay dowyowga deggan ee Koonfur Galbeed. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Xaqiiqdii anigoo tixraacaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii. xaqiiqdii anigoo tixraacaya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii the transition planka waxaa qeyb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn wadooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne, iyo Muqdisho iyo Baraawe, iyo guud ahaan ee dalka meelaha runtii ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa. Waxaa sidoo kale qeybtan si gooni ah rabaa inaan ugu xuso sidii aan ku furi lahayn ama lagu furi lahaa Bakool, gobolka Bakool iyo magaalada Baydhabo, iyo degmooyinka oo runtii aan dhihi karo amase maanta qeybta saddexaad waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa isna waxa uu ka codsaday taliska ciidanka midowga Afrika AMISOM in ciidamada AMISOM ay kala shaqeyn doonaan sidii wadooyinkaasi xiran dib loo furi lahaa. Dhinaca kalena wuxuu aad u bogaadiyey taliska cusub ee AMISOM ee hadda hoggaanka la wadeegay, gaar ahaan ciidamada Itoobiya oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa door muuqda ka qaatay sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa gobollada Koonfur Galbeed. Ciidamada AMISOM muddada halka sano ah soo qaatay shaqadii ay qabteen isbeddelkeedii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan qirayaa oo nin kasta uu ogyahay ciidanka AMISOM ee inta joogay ayagoo noocyo kala duwan leh, AMISOM iyo non-AMISOM ciidamada Itoobiya, waxaan markhaati ka ahay inay deegaanada Koonfur Galbeed shaqo fiican oo muhiima oo amniga iyo samafalka iyo nabadaynta iyo isdhexgalka bulshada intaba ay ka qabteen. Arrintaas waxaan uga mahadcelinaynaa guud ahaan dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidanka General Adame oo ahaa nin hogaamiye rasmi ah, runtii si fiicanna u dhexgalay bulshada iyo dadka reer Koonfur Galbeed, meel kastay ciidamadiisa joogaanna aad uga warqabay qof qof iyo maamul iyo deegaan iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada intaba xiriir fiican la lahaa, nabadoon ahaa, taliya ahaa, wax walba oo loo baahnaana qabanayay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsana qabatay General Adame iyo ciidankiisii iyo raggii la shaqeynayayba aaday u mahadsan yihiin. Koonfur Galbeed ciidamada joogo waxay u qaybsan yihiin saddex nooc: ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta, iyo ciidanka Biliiska, iyo ciidanka nabadsugidda Soomaaliyeed. Waxaan wadnaa reform ciidamada lagu sameynayo iyo diyaarin la diyaarinayo. Saddexda nooc ee ciidanka yihiinbo oo loo diyaarinayo inay u diyaar garoobaan siday ula howlgeli lahaayeen ciidamada AMISOM oo la isugu furi lahaa jidadka, jidka Xamar iyo isku xiro Baydhabo, jidka Xamar iyo isku xiro Baraawe, jidka isku xiro Bakool iyo Baay, iyo jidadka dhan ay u furi lahaayeen degmooyinka sida qaaska hadda ugu dambeeya Shabaabkana
laba gobol oo gobolka laba degmo oo gobolka Bakoola iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ayay ku hareen. Ayagana waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan loo xoreeyo markii reformka ciidamadaas ay dhamaadaan, sida Tiyeglow iyo Rabdhowr iyo labada degmo ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaan jecelnahay inkastoo hadda ciidanka hadda inta joogo ay ayaga gobolka Bakoola ay quseeyo Shabeellada Hoose ciidamada joogana waxaan kala hadli doonaa howlgallada socda. daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnay magaalada caasimadda galmudug ee Dhuusan Mareeb. Waxaa ku yaala masaajid oo midkood lagu dukado halka midka kale uu iska xiran yahay. Dadka iyagu booqda halkaasi ee ku cusub ayaa markii ay arkaan labada masaajid ee isku barbar yaalo waxa ay ka muujiyaan shaki iyo weliba in ay aad. Haddaba wariyaheenna Maxamuud Soo Faysana ayaa warbixintan ka diyaariyey. su'aalo aysan wax jawaab u hayn ayay isweydiiyaan dadka ku cusub Dhuusan Mareeb markay arkaan labadan masjid ee iska dhinac dhisan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu labadan masaajid oo iska ag dhisan isku meelna ku yaal markaan arkay, midna lagu tukanayo midna u xiran yahay. Fikradda aan ka haystay dad keligayna maahane dad badan oo masaajid oo ka mid ah magaalada, dadka deegaanka waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin laba masaajid oo maaragtay inta la ysku khilaafay, midna lagu tukado, midna muxuu ahaayee la xiray oo dadaan meeshaba joogin ay markii hore dhisteen. Laakiin waxaana sababtaas ahayd anigu masaajid dadka xogogaalka magaalada ma ahayn oo ma aanan deganayn. Laakiin hadda markaan Cali Cartan iyo aan wareysanay dadka xogogaalka waxaan ogaaday in labada masaajid hal nin uu wada dhistay, oo markii hore hal masaajid oo weyn uu ka rabay inuu ka sameeyo, kabacdina xaggii maaragtay farsamada iyo muxuu ahaaye cabirka inay isu qaban waayeen, sidaas darteedna midna lagu tukado midna uu xiran yahay, wuxuu ka dabacsan yahay kan kalena isaga og. Dadka qaar ayaa aaminsan in arrintan ay keentay khilaaf dhinaca bulshada ka yimid, hase ahaatee Macalin Axmed Cali waa imaamka masjidka Sinaay isaga ayaana sheegaya xaqiiqada jirta. Waxaa keentay masaajidkan midkan gadaal xiga oo laamiga hadda xiga oo qoraxsan xaggiisa xiga ayaa markaa lagu dukan jiray, wuu yaraaday, jamacadii farabaatay wuu yaraaday. Masaajidkan in la dhisaa loo baahday, dhulka in lagu sakiya loo baahday, masaajidkii kale iyo isagii laamiga ku dhowaa masaajidii lihii la isku daro masaajid laamiga ku dhowaaday, dhul ahaan way isula dhismi waayeen. Dhul ahaan markay isula dhismi waayeen oo baa kale dhul ahaan ay isu qaban waayeen hadii la dhiso oo laamigii uu tagayo, sidaas ayaa keentay in masaajidkan dambe oo lagu duko hadda jamacadu ku dukato loo dhisay. Duqa magaalada Dhuusan Mareeb Nuur Cilmi Cabdulle ayaa Shabeelle TV u sheegay in labada masjid uu mid xiran yahay, maamulkuna uu u bedeli doono xarun dadka wax lagu baro. waxaan rabaa marka hore inaan caddeeyo meeshan inaysan ka jirin wax kale caqiida iyo wax kale tukada, midna inaysan ka jirin dad islaama isku hadafa isku caqiida ah, galmudug nadiifa, muslimiin kale oo marti oo la joogta halkan isku salaada isku mar soonta isku mar ciida ayaa maxaan ku irahdaaye ilaahay meeshan ku manaystay. Waxaa nooga qorshaysan meeshan mar haddii la waqfo oo Beytullaahi loo waqfo inuu asagi ku binaysnaado oo loo daayo iyo bedelkii wax geli kara in laga dhigo, waxaan ahayn annaga nooma qorshaysna. Meesha waxaan rabnaa in insha allahu mustaqbalka inay madrasa ay noqoto meel diinta islaamka laga faafiyo. Marka arintan masaajidda laga soo tago, Dhuusan Mareeb waa ay ciriciiraysaa, waxaana ku sugan dad aan saddex bilood ka hor joogin oo ay ku jiraan siyaasiyiin madax ka tirsan dowladda federaalka iyo waxgarad, arintaasina ganacsigii iyo horumarkii ayay wax badan ku siyaadisay.
caasimada galmudug sanadkan waxa ay marti gelisay siyaasad qabow oo ay raali ka yihiin dad badan oo galmudug ku abtirsada. Dhawaan waxa lagu qaban doonaa doorasho ay ku tartami doonaan siyaasiyiin lagu kala tirinayo dowladda federaalka iyo xisbiyada mucaaradka. Maxamuud Soofeysan, Shabeelle TV, Muqdisho. Wagaag daawadayaal, warbixintaas ayaan ugu dambeysay barnaamijkeena diiradda Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa baraha aan ku leenahay Twitter-ka ee Shabeelle TV. Sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. مسكح لقد دعالي إلا أنكر شواما مرق لقد شقي إلا أنكر حواما مسكح لقد دعالي إلا أنكر شواما مرق لقد شقي إلا أنكر حواما